halkan oo ah iskoolka Kowda Luulyo ee magaalada Muqdisho waxa maanta si rasmi ah looga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee guud ahaan dalka maanta ka qabsoomaya munaasabada daafurka imtixaanka waxa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyso gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isna dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya door wanaagsan ay ka ciyaartay xilligan sidii imtixaanka dalka guud ahaanba uga dhici lahaa isla markaana ardaydu ay u geli lahaayeen imtixaanka shahaadiga ah waxa uu sheegay in wasaaraddu juhdi badan ay ku bixisay isla markaana guud ahaan dalko idil xilligan imtixaanku si rasmi ah uu uga furan yahay imtixaanka waxa lagu geli doonaa 122 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhoobley ilaa Belada Xaawo waxaan u fadhiisan doontaa gobolada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,403 dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay waxaa dareemaysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaanku fadhiisanaysa ay kordhayaan waa ilaahay mahadiis mahadaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay ardadoodan iskuulka u diray anaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadaysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo tiro ahaan iyo taya ahaanba si aan ula tartamno wadamada geeska wadamada bariga afrika aan iskula naalno iyo caalamka intiisa kaleba waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ardayda soo dadaashay guulna u rajaynayaa waalidiintooda oo mahadcelinayaa ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed khadar ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ah oo maanta ka bilaabanaya ama ka bilowdayba guud ahaan dalka idil magaalada muqdishona si rasmi ah looga daafuray ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka waxa uu sheegay in ardayda galaysa imtixaanka dhammaantood guul uu u rajaynayo isla markaasina loo baahan yahay in ardaydu dadaal ay muujiyaan si imtixaanka ay ugu guuleystaan maanta waxaa inoo suurto gashay ilaahay idimkiisa inaan si rasmi ah u daahfurno imtixaanka dugsiga sare fasalka 12-aad ama form 4 hadba sida loo yaqaan ardayda dugsiyada soo dadaashay oo sanadkan fasalkoodii 12-aad imtixaankoodii u fadhiisanaysa sanad dugsiyeedka 2020-2021 waxaa muuqata run ahaantii kal hore waa ku daahfurnay halkan isla iskuulkan sanadkii ka sii horreysay 15 May baan ku daahfurnay markaad eegtid 2017 ilaa hadda sanad walba waxa soo kordhaya ardayda fasalka 12-aad imtixaanka u fadhiisanaysa waxay ka turjumaysaa dadaalka dowladda iyo shicib aan ku wada jirno iyo waalidiintu inay rabaan caruurtoodi inay iskuulka u diraan dowladdu taagto meel ay dhigtaba ay u dadaasho in daayarta Soomaaliyeed wax bartaan taasaa ka markhaatiya amnigana uu soo kordhayo nabadgelyadii soo kordhayso lagu soo hirinayo iskuulkii iyo waxbarashadii ardayga inuu waxbarasho 12 galaas ah dhammaysto dabeedna ku hirto hadhow jaamacad inuu galo mustaqbal samaysto dalkiisa wax ku soo kordhiyo horumar uu gaaro dhammaan ahaana shacabka Soomaaliyeed ee dowladdiiba haddaan gacmaha isqabsano aqoonta iyo maskaxda dhisno waxay noqonaysaa guul dhammaanteen inoo soo hoyatay waxaan u hambalyeynayaa wasiirka waxbarashada iyo bahda wasaaradda waxbarashada gobolka Banaadir booliska maamulayaasha iyo mas'uuliyiinta dugsiyada kala duwan oo dhan kaalinta ay ka qaadanayaan waxa kale oo u hambalyeynaya saxaafadda had iyo jeer run ahaantii oo kaalin weyn iska saartay xil marka ay jiraan hawlaha iyo xafladaha waxbarashada ku saabsan daahfurkooda ka hadalkooda kaalin ka qaata iclaamka ama miidiyuhu qayb weyn oo wanaagsan buu ka qaadan karaa oo ah positive oo horumarka dalka qayb ka ah oo waxbarashada horumarinaysa gaadhsiinaysana caruurtii iyo dhallinyaradii daayartii waxaa la idinkuna halkiina kaga sii wada qaybtaad kaga jirtaan waa mahadsan tihiin imtixaankii sanad dugsiyeedka sanadkan 2021 si rasmi ah buu inoogu daahfuran yahay ardayda imtixaanka u fadhiisanaysana waxaan u hambalyeynaynaa guul baan u rajaynayaa waa u hambalyeynayaa waalidiintii ku soo tacabtay ee ku soo dadaashayna guul baan leeyahay hambalyo xilli adag oo koronaha 2020-2021 ay ina daashadeen oo dunida oo dhan ay aafeeyeen
ayaa haddana waalidiintu ku dadaaleen iskuullada iyo dugsiyada maamulkooda iyo macallimiintu ku dadaaleen wasaaradda waxbarashada iyo dowladda iyo gobolka dhammaantoodna ay ku dadaaleen waxaan leeyahay waa guul hambalyo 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 si rasmi ah ayuu noogu daahfurmay imtixaanku xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle tv muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account-ka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier